astaanta qaranka iyo heesaha qaranka loo qaaday iyo dadkii tumay ayaa nin la yiraahdo Booba Yuusuf Ducaale oo qoraa ah oo nin muxtaram ah ayaa wuxuu ku haystay madaxweyne farmaajo ka hadlay dadkaas xusuus ku xusay maalintii 26 Juun marka Booba wuxuu leeyahay magacyadii dadkaas u qalday madaxweynaha Booba markuu la hadlayo madaxweynuhu wuxuu fadhiyaa hotel Mansour la yiraahdo Hargeysa ku yaalla Booba isma dhihin warbixin qof aad u jawaabaysa ma qof adoo kale hotel ka soo hadlayba laakiin wuxuu u muuqday nin dhahaya astaanta iyo dadka la tiriyay iyo kuwa dadka qabiilkayga ah waa dadka haldoor u madeedaya qowmiyadii Soomaalida dadkii matalaya weeye oo astaanta hotelka Mansour ayaan joognaa markaan idaacada ka dhigisanay waxay roo taaltaal ayaan maqlay laakiin tii xalay ayaa si wanaagsan waxaan u daawaday intii uu farmaajo warqada ka akhriyay hoggaamiyaha looga roon inuu khudbadu dadweyne u jeedinayo warqad ka akhriyo saameynteedaba iska yar haddii sida uu Booba sheegay ah inay iska yar tahay saameynta khudbada madaxweynaha maxaa isaga saameeyay oo ku qasbay inuu sidan u hadlo farmaajo wuxuu soo qaaday 26 Juun iyo dadkii soo halgamay magacyo ayuu halka ka tiriyay aan aad iyo aad ugu xumahay inuu qaldo waxa kaloo cajiib ila noqotay oo aan isiri malaha ayaan la waa riyoonaysaa wuxuu leeyahay waad heli kartaa muuqaalkiisa wuxuu aflagaadeynayaa ama dhaliilayaa gudoomiyaha golaha guurtida Cabdi Xaashi Cabdullaahi uu leeyahay mataqaana waa nin macnaha aan xilkiisa gudan karino gudoomiyaha baarlamaanka ayaa gudoomiye shirarka meesha ay ahayd isaga oo aqalka sare inuu gudoomiyo gudoomiyaha aqalkoodayaashu xulaa oo aad baan ugu xumahay inuu calan kale ka taagan yahay Soomaaliland wax laga xumaado ma aha hadduu ka xumaadiyo haddaanu ka xumaanba calankan uu taagnaanaya wax laga xumaadaa isagoo ah gudoomiyaha aqalka sare in marka ay labada goleysu yimaadaan uu jawaari noqdo gudoomiyaha labada aqal oo ah jawaari oo ah oo sharciyan u ah gudoomiyaha aqalka hoose isaguna yahay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu ku dhaliilayaa waxa weeye qaran Soomaaliyeed buu maanta gudoomiye ka yahay golaha guurtida ragga uu sheeganayana waa rag Cabdi Xaashi ku mabda ah oo qarankan iyo dadkan qowmiyadan u heesay way fahmaysaa macnaha waxaan isiri muxuu difaacayaa muxuu weerarayaa ragga uu difaacayo uu leeyahay mataqaana magacoodaa la qalday uu Soomaalida ka xigsanayo waa rag qowmi ah oo aan isaga wuxuu aaminsan yahay aaminsanayn Cabdi Xaashi oo raggaas ku mabda ahna wuxuu ku dhaliilayaa waxay raggaas aaminsanaayeen aad aaminsanta raggan uu isxijinayaa mugta waa Booba hadalkiisan ka fahmayataa kolayba dadku say u fahmeen ayaa laga yaabaa inaan kala duwanaan karno Maxamuud Cabdillaahi Maxamed Mudane Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo erey gabayaa ama erey gaaraara ama hees uu soo qaadan karo oo uu soo qaban karo oo loo tiriyey calankaas oo muxibiye kalgacal loogu tiriyey oo 1906 la tiriyey oo uu soo qaadan karaa ma jirto wixii ay ku heesaanba waa Soomaaliya ay toosaa qolada calankeedu waa cayn baanboygu markuu madaxweynaha hormaraya wixii ay tumayaan waa heesihii laga tiriyey Hargeysa ummad kastaahi waxay leedahay dad qowmi ah ama gaaray heerka qowminimada waana haldoorka iyo halgamayaasha ay ummaddu leedahay ee lagu hirto ama taariikhdooda lagu xuso taariikhda qowmiyadda oo lagu tilmaamo inay yihiin dad aan cidi gooni u lahayn waxa maanta marka la eego caqligii Soomaalidu u marayaa in la kala xigsado haldoorkii u halgamay ama u heesay qowmiyadda iyo qaranka Soomaaliyeed waa foolxumo meeshii ugu xumayd mana haboona in ilaa heerkan laga aamuso arrimaha noocan oo kale